wasaaradda amniga dowladda Puntland ayaa kulan u qabatay nabadoonada gobolka Nugaal kaasoo diiradda lagu saarayay ammaanka gobolka iyo sidoo kale sidii shacabka iyo dowladdu ay wada shaqayn lahaayeen xasilinta iyo ammaanka gobolada Puntland. Wariye Maxamed Siciid Qosle ayaa ka qayb galay kulankaasi ayaa warbixintan nooga diyaariyay. dhowaan ayaa ahayd markii wasaaradda amniga ee dowladda Puntland ay shaacisay in sugidda ammaanka deegaanada Puntland ay qayb muhiim ah kala kaashan doonto qaybaha bulshada ee kala duwan, waxaana kulankani uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay wasaaraddu la yeelanayso nabadoonnada gobolka Nugaal. Intuu kulankanu socday, waxaa si weyn loo falanqeeyey sida ay nabadoonnadu qaybtooda uga qaadan lahaayeen dhanka sugidda ammaanka, waxaana ay nabadoonnadu soo jeediyeen habab badan oo dowladda iyo bulshadu ay isu kaashan karaan. Annagoo odayaasha ah gobolka Nugaal ama Puntlandba, waxaanu gacan ku siinaynaa oo ballan qaadaynaa dowladda cid kasta oo ama dil ka geysata waddanka ama dhibaato ka wada inaan dowladda gacan ka siino, hadday tahay dhulalka la xirmaystay oo amnixmada keenaya, haddii ay tahay dadka gacan siinaya dadka dhibaatada dalka ka wada oo gacmaha shisheeye ku xiran, hadday tahay dadka wax dila oo haddana dhabarka la marsanayo, waxaan dowladda gacan buuxda ku siinaynaa in tallaabo sharciya laga qaado, gar iyo magtoonana aysan lahayn cid allaale ciddii ku dhimata ama wax ku gaaraan sugitaanka amniga. Waxaan ku heshiinay labada wasiis waxay noogu yeereen oo aanu aad ugu baahnayn, aad iyo aad aan ugu baahnayn, baanu ka wada hadallay. Si kastaba ha ahaatee, waa isla qaadanay warkaas, wax weyn buu ahaa oo naga maqnaa oo aanu helay oo wasiirku noo keenay. Haatana waxaan yeelnaa sidii aanu ku ballannay baanu ku soconaynaa oo ku shaqaynaynaa haddii rabbi idmo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb ka ahaa kulankan ayaa ka warramay qodobadii ay isku afgarteen nabadoonnada in ay kala shaqeeyaan dowladda. Saaka shirka kan aan halkan iskugu nimid oo 12 bisha ah, waxaa looga wada hadlayay sidii loo gaari lahaa guul ammaan iyo mid horumarineed. Si fiican buna shirkaas la iskugu wareystay. Wareysi ka bacdina waxaa ka soo baxday in dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay xaqiijiyaan in ammaanka, in shacabka iyo nabadoonadu ay taageeraan dowladda hawsha ay hayso ay ku taageeraan. Waxaa kaloo laga wada hadlay ilaalinta deegaanka baa laga wada hadlay. Waxaa kaloo laga wada hadlay hanaanka maamul wanaagga iyadana waa laga wada hadlay. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjaba ayaa sheegay in kulankani uu yahay kii ugu horreeyey ee ay la yeelanayaan nabadoonnada gobolka Nugaal, ayna dhammaan nabadoonnada iyo waxgaradka gobollada kale ee Puntland ay kulamo noocan oo kale la qaadan doonaan si loo dardargeliyo sugidda amniga deegaanada Puntland. Shirka waxaa lagaga hadlayay oo keliya amniga guud ee Puntland, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Nugaal, sidii looga wada shaqayn lahaa oo shaqo muhiim ah looga wada qaban lahaa, gacanna laysaga siin lahaa. Arrintaa gacan laysaga siin lahaa falanqeynka bacdi waxaa laysku raacay ugniska jira iyo waxyaalaha qaldan sidii loo sixi lahaa in laga midaysan yahay marka koowaad horta oo laysku raacay. Waxaa kaloo laysku raacay dhulka layska xirmaysanayo gobolka Nugaal ama degmada Garowe sidii lagu burburin lahaa oo ummaddu ay u heli lahayd dhul maaragtay xoolo daaqeena iyo dhul xoolaha, xataa dadkii gudbayayba wadooyinka la xiray xataa naqii u gudbi kari waayey. Waxyaalahaas oo dhan waxaa laysku raacay sidii tallaabo looga qaadi lahaa. Shir muhiimabu ahaa, shirkaanu ma aha, halkan waan ka bilownaye. Waxaan rabnaa gobollada Puntland oo dhan inuu gaaro oo nabadoonnada lala kulmo, sida maamulada qaybta gobolka degmada iyo nabadoonnada iyo wasaaraduhu isla shaqayn lahaayeen oo shaqadaas mid laga wada midaysan yahay ay u noqon lahayd. Cid walbana cidda ay hoos timaado ay ula shaqayn lahayd oo gacan buuxda uga siin lahayd. Nabadoonnadu arrintaa way soo dhaweeyeen, horeyna way uga shaqayn jireen. Maslaxadda dalka iyagaa waxay u yihiin hoggaan u ah. Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.